waxay u taagan yihiin sugida ammaanka muwaadinka. Marka aad afurayso iyagu waxay taagan yihiin jiradka si ay u ilaaliyaan amnigaaga. Marka aad hurdayso waxay u soo jeedaan ilaalinta amnigaaga. Ku caawi inay gutaan shaqadooda oo ku wargeli dhaqdhaqaaq kasta oo ku shaki geliya si loo jabiyo argagixisada. Waa xusid mudan sida ay ciidanku iyo shacabkuba isku fahmeen ugu soo dhaweeyeen oo xilliyada afurka marka la gaaro guriga ugu dhowey ka afurayaan. Horumarka aan arkay waxay tahay laamiga iga soo horjeeda een fadhiyan ku ganacsado baaban ku qancay waayo baabuurta iga leexa kaatiraa isagaa doon xataa uu dhibkii wado waa la icaan jiray waa la aflagaadayn jiray hadda anoon hadlinba iyagiibaaba booliskiibaa meel walba taagano horay u kaxayna. Si aan u helno nabad iyo nolol ka qayb qaado ololaha xasilinta caasimadda ee ay wadaan ciidamada amnigu. Warbixin iyo waraysiyo waafi ah oo ku saabsan ololaha xasilinta caasimadda kala soco SNTV.